نروي وحا كجرا حير غار اه او شيغايا سيدا لو دقمايو مركا لامرايو دبيعيغا ديبادا وحا لدها حير كديبادا فراقادا اه حيركو وحا او شيغايا ان قف كستا او جوغا نروي حق اوليهاي انو اوبحو دبيعيغا يادو آني كوحيدنين قف كاله دولكا لامرايو حقان وحا لدها حق دادوينها سيدا اد اوغا تيد ميش اد ماري كارتو waxaa muhiim ah inaad fahanto waxa dhulka gudaha ah iyo dhulka dibadda ah ku kala duwan yihiin. Dhulka gudaha ah waa meelaha ka mid yihiin boosaska guryaha gaarka ah, beeraha, dhulka warshadaha, dhulka la beerto iyo wixii la mid ah. Dhulka dibadda ah waa dhulka aan gudaha ahayn, waa duurka, buuraha, biyaha iyo xeebaha, waa inta ugu badan dabiiciga Norway. Xaqa dadweynuhu waxa uu khuseeyaa dhulka dibadda ah, halkaas si xor ah ayaad u socon kartaa. Waxaa lagu ogol yahay in aad dab shidato xilliyada dayrta iyo qaboobaha. Waxaad seexan kartaa teendho ama sariirta la suray meel, waad dabaalan kartaa ama doon ayaad wadi kartaa. Xaqa dadweynuhu wuxuu ku ogol yahay inaad manaafacsato dabiiciga banaanka. Waxaad tusaale ahaan guran kartaa miraha, boqoshaaga ama ubaxyada, kalluun adigu cunaysidna waad ka kalluumaysan kartaa badda. Caruurta yar xataa si bilaash ah ayay uga kalluumaysan karaan biyaha iyo biyada. Dadka kale waa in ay gataan kaadhka kalluumaysiga si ay uga kalluumaystaan biyahaas. Laakiin marka aad isticmaalayso xaqa dadweynaha, waxaa jira waajibaadyo ku saaran. Waajibaadka dadweynuhu waxa ay ku saabsan yihiin in mas'uuliyad la muujiyo. Marka aad dabiiciga dibadda joogto, waxaad ka mas'uul tahay inaad muujiso taxaddar oo aad dadka kale tixgeliso. Waxaa la rabaa inaad ka fakirto noolaha kale ee jooga dabiiciga, ha noqdaan dadka iyo duurjoogta iyo shimbirahaba iyo xataa dabiiciga qudhiisa. Qof kasta waa ka mas'uul inuu ilaaliyo dabiiciga banaanka oo kaga tago sidii ay ahayd markii uu u yimi. Taas darteed waa inaad guriga u qaadato qashinka. Habkaas raad la'aanta ah ayaa adiga iyo dadka kaleba jeclaysiinaya ku soo laabashada dabiiciga banaanka. Waa inaad ilaaliso inaad dhib gaarsiinin dabiiciga. Ha goyn laamo qoyan ama ha goyn dhirta. Ha dhibin duurjoogta iyo shimbiraha. Haddii aad la kulanto duurjoog daaqaysa, masaafo wacan ka fogow. Isla markaana xusuuso in aad xidho ama soo celiso albaabada marinka ama dayrka si xayawaanka uga bixin. Isticmaal xaqaaga, kana soo bax waajibaadkaaga marka aad u baxayso dabiiciga banaanka. Waxa ay kala yihiin waxaad ka helaysaa xeerka dibadda firaaqada ah. Socod wanaagsan.